مالين قميصه كودا بيشو ديسمبر ساعدنا واحد تلماميسا عشان تقلبنا برنامج كقلبنا واحد كل قسم دونتان الرضا معارضة الصومالية أو كشي رئيسي دي اي تاقريش ودو ابدو الجن لهايين حي كلها دي وحان كوالا حدنا يددكي وكعسي هاي ويسكو تشيد سلي وحان كباقينا إني في دد داشي شيئي في دانا قد حابوران إنا نددك دي جنون الهو بل إلا كادبنا والوغو قلب ضيائي بل السوغة بل السوغة إنو لهاي نكا عقل جيسي بدلو دوني دو أومان تلقى حسين مالين تاح HIV AIDSكا شينها أو بمي حيرادة كوفيد 19 سيدو كلا واحد مغلي دونتان برنامجكا anku waramo aan anigu markii hore waan iska jeclaan jiray oo dadkan fanka iska jecel baan ahaa markii dambana halabuur baan noqday oo dadkan maaragtay wax soo sameeyaan kamid noqday dan de waxaan markii hore jeclaa oo ribada ahayd oo markii dambana dhex galayn ku noqday ee dambe aan u dhaxjay waa fanaanka Cabdi Ciise Atuun oo ku warsanay barnaamijka salaama hay fanaaniinta barnaamijka xasoo saaray Axmed Agaashe iyo Cabdiraxmaan Xaali dambe waxaan idin la socodsiinayaa aniga oo fanaaniin marka hore se ku soo dhawaada warkii caalamka iyo Xasan Ali Gale maatri maxamed shilli masuulka dawladda Shiinaha oo qaabilsan siyaasadda la xiriirta xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa sheegay in dalkiisu wajahayo xaalad cusub oo xilli la fududeeyay xayiraadaha lagu soo rogay qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Shiinaha ee la doonayay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurkaasi San Shundan ayaa sheegtay in haatan la sii wiiqay oo ama la wiiqay awoodda fayraska dhaliya cudurkaasi COVID-19 arrinta oo ay sheegtay inay ku qasabtay mas-uuliyiinta dalkaasi inay qaadaan tallaabooyin horle magaalooyinka sida Guangzhou iyo Beijing oo dhawaan ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo xayiraadaha ka dhashay xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa dadka degan xaafadaha qaar ee magaalooyinkaasi waxaa loo ogolaaday inay guryahooda isku karantiilaan halka markii hore ugu karantiili jiray xarumo ay leedahay dawladdu oo ay dhibaato kale kulmi jireen khubarada ayaa sheegaya in hadalkani uu ka dhigan yahay in dawladda Shiinaha ay doonayso inay fududeyso dhammaan xayiraadaha saaran dalka oo dhan dalka Shiinaha waxaa si rasmi ah u bilowday baroordiiq kadib geeridii ku timid hoggaamiyihii hore ee dalkaasi Jiang Zemin markii uu gaariga meedkiisa siday uu dhex maray wadooyinka magaalada Shanghai ayaa waxaa wadada hareeraheeda isugu soo baxay dadweyne kulli dhisan dhar madow arrintaa u muuqatay mid ay dawladdu soo abaabushay munaasabad ducaha ayaa 6da bishan Diseembar ka dhici doonta magaalada caasimadda ee Beijing geerida Jiang ayaa ku soo beegantay waqti xasaasi ah waxaana dad badani ay dareemayaan suurtagalnimada in baroordiiqdani ay keeni karto mudaharaadyo hor leh iyadoo laga yaabo in dadku ay isbarbar dhigaan kobicii dhaqaale ee dalkaasi wajahayay xilligii uu ninkani dalkaasi hogaaminayay iyo xaaladda dhaqaale ee haatan ka jirta dalka Shiinaha ururka Taliban ee ka arrimiya dalka Afghanistan ayaa ku amray idaacadda codka Mareykanka ee VOA da iyo raadiyaha Azadi oo labaduba ay maalgeliso dowladda Mareykanka inay joojiyaan baahinta wararka iyo barnaamijyada laga dhagayso 13 ka mid ah gobollada dalka Afghanistan afhayeenno halay Taliban oo lagu magacaabo Cabdulxaaq Xamaad ayaa ku eedeeyay idaacadahaasi inay tabiyaan warar dhexdhexaad ahayn VOA da ayaa sheegtay inay joojinayso howlgalladeeda laga bilaabo maanta oo ay tahay 1da Diseembar maadaama ay bateen xayiraadaha ugu imaanaya maamulka ururka Taliban idaacadda Radio Azadi ayaa ku hadasha luuqadaha Daari iyo Pashtu oo ah luuqada looga hadlo dalkaasi Afghanistan VOA-da waxa ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay wararkeeda iyo barnaamijyadeeda dhageysan doonaan dadka reer Afghanistan ee ku nool dalka dibaddiisa ururka Taliban ayaa xayiraado ballaaran ku soo rogay warbaahinta ka howlgasha dalkaasi Afghanistan tan iyo markii ururkan uu la wareegay awoodda dalkaasi bartamihii sanadkii hore suxufiyiin dhowr ah ayaa ka cararay dalkaasi Afghanistan iyagoo u baqay ammaankooda kadib markii Taalibaanku ay la wareegeen xukunka dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa isku dayay inuu u qildayo weerarada dalkiisu ku hayo kaabayaasha tamarta ee dalka Ukraine
waxuuna sheegay in kaabayaashani ay xiriir la leeyihiin hubka ay reer galbeedka siiyaan xukuumadda Kiyev. Waxa uu sheegay in Ruushku uu curyaamiyey xarumaha tamarta ee dalka Ukrain ee sida uu hadalku u dhigay u ogolaaday reer galbeedka in ay hub dilaa ah siiyaan Ukrain si buu yidhi ay u laayaan dadka dalkaasi Ruushka. Inkastoo uusan sharaxaad ka bixin arrintaasi, haddana waxa uu Maraykanka iyo waddamada gaashaanbuurta NATO ku eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaalka, iyagoo sida uu sheegay hubeynayay islamarkaana tababarayay ciidamada dalka Ukrain. Xukuumadda Kiyev ayaa sheegtay in 6 milyan oo qof ay weli koronto la'aan yihiin, ay iraahday 6 milyan oo qof ay weli koronto la'aan yihiin xilli heerkulka dalkaasi Ukrain uu haatan ka hooseeyo heerka ay biyaha barafka ku noqdaan. Мы выводим объекты энергетики, которые позволяют вам накачивать Украину смертоносным оружием, чтобы убивать русских. Поэтому не надо говорить, что США и НАТО не участвуют в этой войне. Вы напрямую участвуете, а в том числе не только поставками оружия, но и подготовкой кадров. ugu dambeyntiina dalka dadka Faransiiska ay haysta hubka aan sharci aysnayn ayaa haysta hal maalin oo dheeraad ah si ay u soo celiyaan ama ay u diiwaangeliyeen hubkaasi oo ay uga faa'iidaystaan cafiska ay dowladda u fidisay dadka haysta hubka sharci darrada ee soo celiya. Dowladdu waxa ay sheegtay in ilaa iyo 6 milyan oo hub ah lagu haysto sifo aan sharci ahayn, kuwa oo intooda badan la kala dhaxlay oo horey loogu ugaarsan jiray ama qaarkood la isticmaali jiray xilliyadii dagaaladii hore dunida uga dhaceen. Hubka horey gacanta booliisku loo geliyey intii uu socday loolahan toddobaadkan ayaa waxaa ka mid ah bastoolad ay haweenay da'a ka dhaxashay awowgeed oo mar askari u ahaan jiray dowladda Jarmalka. Hubka la soo celiyey ayaa waxaa la dhigi doonaa madaxyada qaranka ama waa la burburin doonaa. Ilaa haatan waxaa la sheegayaa in 5 ama 6 kun oo hub ah ay dhab ahaantii dadka soo celiyeen, waxaana dadka laga codsaday inay hubkaasi iska soo celiyaan. warkii caalamkana waa naga. Intaan idinku wareejiyo Maxamed Jiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka. Mahadsanid Xasan Cali Galow nala socodsiinayay warkii caalamka. Aynu ku horeyno magaalada Hargeysa, xisbiyada mucaaradka ee jamhuuriyadda goonida isutaageeda ku dhawaaqday ee Soomaaliland oo shir maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay ka wada hadlayeen sidii ay u dejin lahaayeen taageerayaashooda ka caraysan dib u dhaca doorashada madaxtooyada. shirkan labada xisbiya wacid iyo wadani ayaa dhacay kadib markii shalay magaalada Hargeysa ay kulan kula yeesheen wakiilo ka socday beesha calanka oo halkaas u tagay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee isku seegan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland. Guddoomiyaha xisbiga wacid injineer Faisal Cali Waraad ayaa iiga waramay kulamadaasi ay yeesheen. bismillaahi raxmaan raxiim. horta waxay ahaayeen safiirkii dalka Denmark oo cusub iyo gabar ku-xigeenkiisa iyadana cusub bay ahaayeen. marka safarkoodu wuxuu ahaa inay horta iskaaga baraana odol cusub leh ee xaaladda dalka ashre Soomaaliyeedna ay xogogaal u noqdaan ayay ahayd socdaalkooda intaas oo muhiimsan. marka waxay ku horeeyeen madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ku horeeyeen, kabacdina anaga noo yimaadeen labada xusbi ayaa wada jir aanu kula kulanay. si qoto dheer baanu aanu uga warramay xaaladda dalku marayo iyo wixii laysla soo maray murankan ilaa intu bilaabmay. waxaan u sheegnay annagu inaan mar kasta aanu diyaar u nahay wixii wanaaga ku soo caani maalnay maanta. laakiin madaxweynahan hadda u jooga uu albaabadii dhan soo xiray, sharcigiina iska laalaabay ayaan ka sheekaynay. marka socdaalkaas saas u baxa. maxaa ka jira in beesha caalamku idinku dirqinaysa inaad ka qayb qaadataan tartanka ururada taas xubka isaga ayaa la leeyahay laba soo kala dooro amba doorashada madaxweynaha ee waqtigeedii iyo lacagtii iyo timetablekeeda u taagan yahay qabo. ta ururadana roob maabu sameeya amba waxaad yeeshaa go-aankii aad ahayd go-aanba maxkamadi gaaday. waa la sharciyeeyey oo baarlamaanka sharciyeeyey oo wuxuu isku daray tiidka ururada tooska ahaa iyo tii saddex xusbi madaxweynenimada u hordiyeene. waa kii ninka guurta joogaa uu soo tuuray taa qaado labada xusbi baa la siiyey. laakiin ururo toosa oo Soomaaliland ka dhacaysa iyo Soomaaliland inay burburto waa siman yihiin, wax suurtagala maaha. hadafku waa isku dayahay. adinku ma qaadateen inaad tartanka
ururada ka qayb gashaan si aad diidaan dhankeen raacdeen? War anagu ururada ka qayb gelina, ururada waxaa la wuxuu sharci qori ah in deegaanka la qabto, wax suurtagal ma waa burburka Soomaaliland, waa wuxuu jecel yahay isagu inuu annaga naga saaro oo laba yare soo saarto, taasa dhicimayso. Soomaaliland sharci bay ku socotay, waa la wada lahaa. Soomaaliland uu muusad bixi leeyahay, Soomaaliland ka jiri mayso, runtan kuu sheegaya. Marka ma jira beesha caalamka wakiiladaasi waxaad isla ogolaateen ama waxaad isla diideen, ma jira oo aad caddayn karto beesha caalamka uu kaga baxay? Adinkaan ka waramaya, adinka xaggiidi anagu waxaan beesha caalamka aqaan. Beesha caalamku wadahadla umayna leeda wadahadla, waxa laisla ogol yihiin ku gala wayskukaysoo dhaweynaysa. Maanta labada xisbi ee waxaad yeelateen shir, marka maxaad ka wada hadasheen adinka? Waxaan ka wada hadlay dadkii uu kacsan yahay, uu isku jeedsaday. Waxaan ka baqinaa inay fidad dashisheeyey fidna naga dhex abuuraan, inaan dadka dejino nidhaho bal ilaa kaadi badan waa lagu galbadayaaye, bal suga bal suga inuu ilaahay ninkaa caqligiisa bedelo, wax talaabaha qaado, bareeshabka ayna saarayaan inaan ka joogdejino aynu kuheshiino dadkan nidhaho midnimadiina ilaali. Taasu haddii ay waxay u muuqataa afgabaati, marka ma la dhihi karaa waxaad ogolaateen arrintii beesha caalamku idinla wadaagtay ahayd in aad tartanka ururada ka qayb gashaan? Anaga beesha nalamay wadaagin arrintaas, waa been kubaddu xaggiisay taalaa madaxweyne, waxay taalaa Muuse la yidhi amba doorashada madaxweyne qabo madaxweyneyaasha dambe ha qabteen ururada, amba taala isku dari qabo, laakiin miiska ma taala ururada Soomaaliland oo tuusa ka dhacaya ma jiro. Hadda mowqifkiina muxuu yahay adinka? waxa weeye ninkaasi miiska ha yimaado, waqtigiisu uu ka dhammaaday, sharci kuma fadhiyo, laakiin ilaa madaxweyne bedelada uu sii fadhiyaa ha yimaado miiska, sharciga ha ku socdo. Maxkamaddu waxay xukuntay, sharci baa laga sameeyey, waa la sharciyey, sharciga ha ku socdo. Dowlad aan laysla ogoleyn, madaxweynean laysla ogoleyn, boorashaan laysla ogoleyn, deegaankay ka shaqeyn mayso. Faysal Cali u waraabay gudoomiyaha u ciid oo khadka telefoonka igu warramay dhanka xukuumadda, oo aan isku daynay inaanu la xiriirno in ay eedamaha ka jawaabaan ayaanay noo suurtagelin inaanu helno cid nala hadasha. Haatana dhinaca Shiinaha, dalka Shiinaha ayaa laga soo warinayaa inay dhimeen xayiraadihii cusulaa ee muddooyinkan ugu dambeeyey saarnaa dalkaasi ee dhinaca COVID-19, kuwaasoo lagaga hortegay fiditaanka cudurkaas oo sii laba kacliiniyey. Haddaba faahfaahinta warkaas waxay noo hayaa Cabdiraxmaan Cali Jirbin. maxamedow, tobanaan degmo hoostaga Shangai iyo gobolka lagu magacaabo Guangzhou oo ah magaalooyinkii lagu arkay kiisaska koronaha ee sii kordhaya ayaa laga khafiifiyey xayiraadihii saarnaa maanta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas ayaa wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in dalku wajahayo, sida uu sheegay, xaalad cusub. Waxay kusoo beegmaysaa xilli Shiinuhu la kulmayay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda ee ku dhisan gaadhsiinta eber dadka u soo dhacaya xanuunkaas. Rabshadahan ayaa ka dhashay dabka kacay dabaq dheer oo ku yaal galbeedka gobolka Shinjin, oo ay ku dhinteen 10 qof toddobaadkii hore. Dad badan oo Shiineysa ayaa rumaysan xanibaadaha muddada dheer socday ee COVID ee magaaladu inay gacan ka geysteen dhimashada dadkaas, isla mar ahaantaana arrintaasi carqaladaysay gurmadkii dadkaas loo fidin lahaa, inkastoo mas-uuliyiinta dowladdu ay warkaas iska fogeeyeen. Caradii ka dhalatay hawshaasi waxay keentay maalmo mudaharaadyo baahsan ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan, kuwaasoo tan iyo markii ay qirxeen ay wadooyinka soo dhoobmeen oo meelo badan lagu arkayay askar iyo boolis tiro badan. Xayiraadaha magaalooyinka waaweyn sida Guangzhou ayaa si lama filaana loo qaaday 4 saacadood kadib markii magaaladu mar kale ay rabshado ka dhaceen, oo rabshadahaas oo booliska dowlad baxyaashu isku dhacyo iyo ay dhex mareen. Sidoo kale magaalada Beijing ayaa dadka xanuunka uu ku dhacay la amray inay gurigooda isku karantiilaan, halka sanadkan horaantiisii ay ahayd in meeshii hal qof xanuunka laga helo, dhismayaal iyo xaafado dhammi ay bandow gelayeen. Shiinaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay diiwaan geliyay tirada ugu badan ee kiisaska maalinlaha ee COVID-19 iyo markii cudurku bilowday. In ka badan 36,000 oo kiis ayaa la diiwaan geliyay Arbacadii. Maxamed waa taxay kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Halka aad weli naga dhageysanaysaanna waa BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa ku eedeeyey dhiggisa madaxweynaha Kongada Dimuqraatiga ah inuu isku dayayo inuu marmarsiyo u helo inuu dib u dhigo doorashada soo socota ee la filayo inay ka dhacdo dalkaasi Kongo, isagoo Rwanda soo gelinaya xiisadda ka taagan bariga Kongo. Wuxuu sheegay in asxaab badan iyo dalal ay doonayaan in ay xalliyaan xiisadda balse muddo sannadaha ay ku qaadatay
أحمد حاشي أو سيدو ولا سعدي الرمان أي وحكة وتيه وهذا هذا الكو أنا وحر طبعا هنا ميل آدو في عن هنا مريسو سيدي دبا وهذا هذا الكو هنا يقول كل ما تو وحلو بهاي هاي هنا الكوغوش اللو بديو إنتي كمغنين وهذا صعوتها هنا M23 oo ay qaadacday inay dagaalka inay joojiso waayo gogoshii Nairobi iyo tan Angola ka socotay ayaa lagu casuumin dawladdii DRC gana waxay arabka ku dhufteen inay argagixisayda yihiin qoladaasi marka halka waxaad ka dareemaysaa inay jirto go'asho laakiin inteeda badan halka la helay adeer waxa weeye inay dawladda DRC ga inayadu xaq u leedahay inay maamulkeedi iyo wadankeedi inay gacantoodi inay gasho marka arrimahan dhacay maxay u dhimayaan wadaxaajoodkii socda laba meelood ba laga bilaabay wadaxaajood Nairobi iyo Angola waxaan qaba haddii madaxweynaha Rwanda Paul Kagame aan amuurihiisa si adag loo fiirin inay dagaalkaas weli socdo oo gacan baa jira oo gacan aan ahayn Afrikaana oo dowladaha dibadda ah oo ku hirdamaya macdanta iyo xoolaha ka jira Congo marka Afrikaanka madaxda Afrikaanka waa inay gartaan inay gacan yare inaanay u noqon ajenda daahsoon oo iyagu gacantooda ku qabtaan maslaxadoodii iyo wadahadalkoodii iyo wadajirkoodii marka dalalka la tuhunsan yahay gacanta ku leh arrintan waa kuwee anigu waxaan qabaa inay Shiine aada xoog ku jirto inay Mareykanka xoog inay ku jirto waxaa ka dambeeya dowladda Israa'iil oo rag badan oo ka shaqeeya Congona ay xoog u joogaan waxaa kale ka dambeeya Yurub wadamada oo dhan tobanka wadan ee ugu xoog badan adduunyada xataa Ruushku imika waa kuwa ku jira sheekada marka wadamada Afrika runtii waxay ku jiraan sidii ay u qaban lahaayeen arrinkan oo ay Afrikaan ka dhigaan aniguna maalin dhowedo wareysi kale laga qaaday waxaa yidhi wixii allaal oo shisheeya wadamo dibadda ah inaad laga saaro wadankaas oo hal Afrikaana in la helo ma ogtahay waa dhibaato inaad dabarac ku noqoto dowlad kale mar walba Afrikaankuna cudurkaas xoog bay ku jiraa ilaa iyo ay gartaan maslaxadoodii gumaysigu gacantiisa meel walbay gelay marka Kagame isaga maxaa si gaara waxa uu leeyahay loogu danaynaya oo loo wadwadaa warka uu iska daamay ku dhawaaqay wallahi ninkaasi anigu sida anigu u arko Soomaalidu waxay tiraahdaa garwa loo wada Islaam ninkaas wuxuu leeyahay barnimo kaan iga qabta ee dadkayga xasuuqay anigu waxaan qabaa gar weyn inay taa tahay laakiin gar maaha inuu ciidamo jabhada u hubayo wadankanina arrintaasi inuu wax ka qabto anigu waxaan qabaa diblomaasiyadayna wax lagu dhameeyo waayo Afrikaankii waxay inay gartaan inay wax leedo jabhad waqtigiisii inuu dhammaaday oo waqtigii dimuqraadiyadda iyo asxaabta iyo nidaam rabbaani oo ku salaysan sharciyina lagu jiro ilaa taa caqligooda ay gasho waxba maleynaya madalays bay noqonaysa wixii allaalo uu gacantayda karaa marka sidoo kale maxay tahay ujeedada uu madaxweynaha Congo ka leeyahay dagaaladan dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu doonayaa inuu dib u dhigo doorashada halka ka dhici lahayd ma jirtaa taas wallaahi dowlad aan dagaalamayn de dowlad maaha dowladdu marmar way dirirtaa ninkanina amuuraha ku furan Congo aad bay u ballaari saddex waxood ayaa muhiima in la fahmo haddaynu Afrikaan nahay militarisnimadu inaanay shaqaynayn ina arrintan dimuqraadiyaddu oo ku salaysa dadka dhaqankoodii iyo diimahoodii in la sameeyo oo xukunkana la garto ina markaad gashid oo aanad ku waari karayn tobankaaga sanadood inaad qof kale ku wareejisid ilaa iyo taas laga tuuro wax ku oola oo arrin laga wada xadjoodo waa ku adag wax adag bay ku noqonaysaa shacabka ku nool geeska Afrika
واتاي كاسنا وحوها أحمد هاشي أو قد كتليفون كايجو ورمي وحمان تا وايكو بيجن تاي كودا بيشة ديسمبر دولي دا لقاح سامالين تا عذر كا HIV AIDS يعنى لقاح الله لباتوين كا وكوها يو ضد كا عذر كا لانو وكان ندا قبا أو فيروس كا دليا عذر كا AIDS كا يا بدن كودا تكور كلاكو ما بيشة دا تاس أيانا هرسة دا إن قاركود أي قرصدان حنوكا إيجو كبقايا إن لغو أغادو سوماليا أيا كميدا ميلاها و كجرا قدركان مكستو جهي ميت آدو يار وريا بي بي سي دا بدر أيا رمهان كورستي مدحا برنامج دا عدركا أيدس كي وزارة عافمات كي سوماليا دكتر سعدية عبد السمد عبد اللهي Soomaaliya markaan fiirno heerka cudurka uu gaarsiisan yahay oo aad u hooseeya waa wax ka yar boqolkiiba eber dhibic hal waxaan sii rajaynaynaa inuu hoos u sii dhaco tusaale dadka la filayo Soomaaliya dhan inay HIV qabaan waxaan qiyaasaynaa inay dhihiin 7,746 inuu ka sii yaraadaan rajaynaynaa sanadida soo socda bal ka waran dhanka wacyigelinta dadka ee ku aadan cudurka AIDS-ka wacyigelinta HIV-ga si fiican ay u socotaa qor meelood ay ka socotaa xarumaha HIV-ga lagu daaweeyay oo isbitaalada dowladda way ka socotaa waxaa kaloo wado guddiga ka hortaga AIDS-ka oo ayagana wacyigelin sameeya waxaa kaloo wacyigelin fiican sameeya dalada dadka la nool HIV-ga oo dadka HIV-ga la nool waxaa ka mid ah dad si mutatawacnimo u shaqeeyo wacyigelinta HIV-ga ka qayb qaato ku dhiirigeliyo saaxiibadood ama bulshada inta kale ayagana inay HIV iska baaraan dadka HIV-ga qabana aan la sakuurin yaa badan marka dadka cudurka uu ku dhacayo dhanka da'da marka la eego iyo dhanka jinsigaba rag iyo dumar dhanka da'da markaan fiirino wuxuu u badan yahay dadka HIV-ga ku dhacay oo daawada qaato anaanaga daatada aan ku sheegi karno waa dadka daawada qaato wuxuu u badan yihiin dadka ka weyn 25 sano rag iyo dumar dadka daawada qaata markaad fiiriso wax yar waxaa badan dumarka oo ay oga badan yihiin daawo qaadashada laakiin taas macnaheeda ma ahan inuu dumarka HIV ku badan yahay ee waxaa waaye baaritaanka HIV-ga dumarka aad u badan si fiican ay isku baaraan hooyooyinka waxaa la baaraa markay uurka leeyihiin markay dhalayaan inay baaritaanka HIV-ga uu ku badan yahay dumarka marka loo fiiriyo ragga cudurka AIDS-ka waa cudur muddo dheer uu qofka la noolaan karo haddii uu daawada qaato marka bal ka waran iminka dadka daawada qaata jir ahaan ma kordheen bal faahfaahin naga sii si fiican ay u kordheen soomaaliya waxaa ku taalo 17 xarumood oo ay kulligood ay diyaar ku tahay daawada HIV-ga oo dhammaystiran si lacag la-aan ah qofka uu heli karo haddana way sii kordhayaan sanadka dambe bilowgiisa January waxaa ku soo darsamaysa 6 xarumood oo kale haddaan fiirino dadka soomaaliya daawada qaato haddii waxay dhan yihiin markii dhammaanaysa September sanadkan aan ku jiro 2022 4,111 qof ayaa daawo qaadanaysa soomaaliya guud ahaan daawada loo yaqaano ARV-ga ama antiretroviral therapy ee HIV-ga lagu daaweeyo waa gartay marka ma jiraan gobollo si gaara cudurka ugu badan yahay marka aad wasaaraddiina eegteen haa wuu jiraa qolooyin si gaar ah oo ugu badan yahay waa jirtaa bulshada guud ahaan saan kuu sheegay HIV wuu ku yar yahay waa wax ka yar boqolkiiba eber dhibic hal laakiin waxaa jirta dad u nugul HIV-ga oo leh dhaqana khatar ah keeni kara inay HIV si sahlan u qaadaan dadkaas 5 sanaba mar cilmi baarisa lagu sameeyaa dadka kale way ooga nugul yihiin hadda bishaan soo socda December gudaheeda waxaa bilaabanaysa cilmi baaris ayago lagu ogaanayo HIV-ga sidoo ku yahay dadkaas waxaa ka mid ah dadka isticmaala cirbadaha daroogada iyo dadka kaloo dhaqanada khatarta oo HIV-ga keeni karo sahli kara in la qaadanay dadka cudurkan uu hayo inta badan waxa ay sheegaan in faquuq lagula kaco bal ka war arrintaasi dalka Soomaaliya xilligan heerkeedu inta uu gaarsiisan yahay faquuqa nasiib darro faquuqa dadka HIV-ga la nool lagula dhaqmo aad uu jiraa laakiin wuu sii yaraanayaa 3 sano kastaba maraa cilmi baaris laga sameeyaa waxaan dhihi karnaa hadda xarumaha dowladda ay leedahay ama xarumaha dabliga loo yaqaan caafimaadka aalada dowladda guud ahaan faquuqa dadka HIV-ga lama lagula dhaqmo aad ugu soo yaraaday xarumaha ama isbitaalada gaarka loo leeyahana hadda naftirkeeda wuu soo yaraanayaa sababtee waxaan bilownay in ayagana la tababaro qalabka HIV lagu baaro la siiyo wacyigelinta ay ka qayb qaataan bulshada guud ahaanna wuu sii yaraanayaa wacyigelintii aa socoto laakiin waan ogaanaynaa December dhexdeeda waxaa la samayn doonaa cilmi baaris kale oo ku aadan in la ogaado heerka faquuqa dadka HIV-ga lama lagula dhaqmo uu gaarsiisan yahay dhanka hooyooyinka ka waran waxyaabaha sida aadka ah iminka caalamka o dhan loo hadalaya waxa weeye sidii hooyada uurka leh ee cudurka qabta aysan cunuga ay uurka kusii doogu gudbi lahayn arrintaa ka waran soomaaliya wax fiicanaa ka socdo sababtoo ay hooyooyinka uurka leh xarumaha caafimaadka oo dabliga waxay ka helaan baaritaan lacag la-aan ah oo HIV-ga lagu baaraya intay uurka leeyihiin ayay hadday imaadaan markay dhalayaan taas waxay sahlayaan in
hooyadii aan HIV qabinna ay hesho wacyigelin sidii weligeedii aan lahayd HIV iskaga ilaalinlahayd. Hooyada qabtana ay dhaqso daawo u heli lahayd, sababtoo ah daawada HIV-ga ama daawada ARV-ga loo yaqaan marka dadka la siiyo waxay gebi ahaanba aad u yaraynaysaa ama meesha ka bixinaysaa hooyada inay ilmaheeda u gudbiso HIV. Tusaale, haddaan ku siiyo hooyooyinka ilmaha dhalay ee daawada ARV-ga si fiican u qaato, uma gudbiyaan ilmahooda HIV. دكتور سعدية عبد السمد ورميسي أحمد بدر. بوغا إنترنت bbcsomali.com وحاد كوه ليسا مقال موقال إيا قرال وراركي يقدم بي إيا عالم كا إيا صومالي دا سيدا يودا عيان هالكا إيا كدا عيان إيا ساما إنتا أي ليهين bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, wareysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah. Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta. Oo waad hay haatan ciyaarayaan wado ciyaaraha ayaa waxay ku yaadunka ay ka socdaan kubada cagta dalkaasi Qatar. Abdirahmaan Cali Dambil ayaa hadda ila fadhiya. Abdirahmaan, maxaa ugu dambeeyay bal ciyaaraha xalay iyo kuwa caawa bal inooga warbal? Maxamed, oo kuwa caawa hadaynu ku bilowno ciyaaraha bilaabmi doona 30 daqiiqo kabacdi lixda koolka ay tahay bariga Afrika. Wadamada wada ciyaari doona waxaa ka mid ah gruubka lagu magacaabo Group F. Laba kooxood iyo laba kooxood ayaa laba ciyaarood baa dhici doona. Canada iyo Morocco ayaa kulmi doona, sidoo kale Croatia iyo Belgium ayaa iyana ciyaari doona lixda maqribnimo. Gruubka haddaynu si gaara u eegno, Canada waxay leedahay gruubka ugu hooseysa dhibco ma leh, waxaa gruubka ugu sarreeya Croatia ama Croatia oo 4 dhibcood ku hogaamineysa. Kooxda Afrika mataleysa ee Morocco ayaa iyaduna rajadeedu fiican tahay oo 4 dhibcood leh, haddii ay caawa Canada ka badiso ama barbarro ay la gasho islamar ahaantaana Croat kuna Belgium ka badiyaan, waxay ka dhigan tahay in gruubka ay baxeen Croatia iyo Morocco. Marka Morocco si gaar ah rajadeedu caawa fiican tahay barbarro ama badiska ay heshaba, waxaa suuragal ah inay 16-ka iska xadiriso. Kulanka kale muhiimka caawa dhici doona waa kulanka u dhexeeya Croatia iyo Belgium, laba dal oo waaweyn oo Yurub ah oo aada ciyaartooyadoodii ka mid yihiin ciyaartooyada ugu fiican ee kubadda cagta ciyaara. Haddaynu eegno dhexda ugu wanaagsan oo kale, Modric iyo Kevin De Bruyne baa wada ciyaaraya. Dhanka kale Hazard baa jooga, dhinaca kale Kovacic baa jooga iyo laacib kale Brazil lagu magacaabo. Marka waa laba dal oo laacibiin kubadda cagta Yurub caanka ahi ay ku kulansan yihiin. Waa kulan kooxda badisaa bixi doonto labada dalay waaweyn. Waxaynu eegi doonaa maxamed tii badisa ciyaarihii xalan. Haddaynu dib u xusano, Messi baa iska xaadiriyay 16-ka, sacuudigii si kadisa baa loo reebay Poland oo iyana laga badiyey ayaa iyaduna 16-ka xalay iskaysay. لكن عبد الرحمن هو هل أرين بولن إيو ذلك مكسيكو ها أرنتو ذو تهي أدى الله هذا غير أرنتو ذو أدى الله هذا هي دتك عن عيار هدا وان يكون كأدون كون قصو بيغم والغي وان يكون دو خال نقاب كاي لبادن كوحود كلا بحين لبادن كوحود دو أفر لبعودي أفر لبعود بيلي لكن وحيكو كلا بحيا عن قولشا فرق قولشا هدا ينو يغن بولن ويس كوستين قولشا يدلسي قولشا لغدلي لكن كوحدة مكسيكو أو أفر لبعود لها دنحر دي حالينا بديسي waxay ku hadhay goolasha oo hal gool ayaa lagu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye goolasha ay dhalisay iyo kuwii laga dhaliyay marka la kala jaro, hal gool oo daalaca ayaa loo raacay, halka Poland ay Everton soo istaagtay. Taasina ka dhigan tahay in Poland farqiga goolasha ay ugu gudubtay wareega 16-ka. Mid kale Iran guuldarada la kulantay, laakiin waxa la leeyahay dad baa guuldaradeedii banaanbaxay ka dhigay oo soo dhaweeyay jirtaa arrintaas. Ciyaaruhu marka laga tago inna ay ciyaarayihiin dhankanla siyaasada iyo fariimaha lagu gudbinayay, Iran waxaynu xasanaa in kulankii ugu horreeyay ay ciyaarayeen aanay qaadin heesta qarankooda, inkastoo labadii kulan ee dambe ay ciyaareen ay heesta calankana qaadeen. Haddana laakiin dadku way ku kacsan yihiin, waayo waxay leeyihiin kooxdani ma matasho shacabka reer Iran ee waxay matashaa jamhuuriyadda Islaamiga ah ee uu hogaamiyo hogaamiyihii imika xilka haya ee dadku mudaharaadayaan. Marka mudaharaadadii ay dadku sii wadeen ay leeyihiin kooxdani xukunka ay qayb ka tahay oo annaga waxba nagama matasho. Sidaa darteed bay maxamed ugu mudaharaadayaa. Laakiin iskaasina waxa uu Cabdiraxmaan Cali Dambil oo ciyaaraha nala socodsiinay. Haatan waxay la fadhiisaa Faadma
تحدر من كان مقشان محمول هنا مالنتي ديال جوغا قميص واتاي فحدنا ودمان شنو مالنتي فارن تحدر بلا جوغا واتري دتكو ترى مو دلشدي دي لي ما مالين لو يقال برامجك المسجي سلامها ايان سو غلي ان امينكا شيل سدا ان لا سوتي دغي سيال بدن يا هاتن ان يغنا برينا كلا دوين قاركود كراس قاركود استاك بربان انو دغيسته marka waxyaalaha kala duwan ayaa dhigaysteyaasha u soo diyaariyay maanta oo ay ka mid yihiin sibaad iyo soo kuureysa waxa islada talofaadu maanta aad bay u waraaq waayeen tahay maxay wada bal aan dhigaysteyaasha u sheegno waxa uu turban keenno adkaaga digtiisi way baxday dalaysan hasta sidaaye sididhe iyo damaasha keedee samaniyo dadahayde mar hadii la maqlo durbaan la tumay iyo aroos iyo mushaharad iyo waxyaalahaas iyo dhalasho iyo debramishki muusigi salaama Sahra Elise oo mushaharad sa aroos weeyaan bramishka sidoo kale kama madn qalbi ruux ku tabaya farxadada qorsheya oo qareer jacaylki qalbi ruux tabaayay buu yiri haye waad arkaysaa in waa fanaanka aanbahe fanaan abwaan laxan waxa uu isku yahay waa fanaanka daada yar ee Cabdi Ciise Cajuun oo barnaamijka maanta martin noogu ah bal in waa kan dhahayay qalbi ruux tabaayay maxay ka tiri gabadha iyaduna ee la heesaysa qasmaha warkaaga ay la qaadatay hatta diba qalbiyni cheri maayo qudayda haye fadhumada ba ee qalmeen bay tiri cheri maayo qudayda maanta waad soo qalab qaadatay haye barnaamijka musigi salaamaha weeyaan waxa booda laba buurood in iskala boodeen ee deeqsan iyo Cabdi Ciise ee Cajuun barnaamijka musigi salaamaha ayuu Cabdi maanta martinoogu yahay balan ku bilaabo markan barnaamijka heesta dafurka waa Sahra Elise iyo heestedii damashad way baxday dalaysan hasta sidaaye sididhe iyo damaasha keedee samaniyo dadahayde durban keenno adkaaga digtiisi way baxday dalaysan hasta sidaaye sididhe iyo damaasha keedee samaniyo dadahayde Shut your head down.
somaliyo dadahande waa tahay codkaasi bal aan dib uga soo noqono iyo fanaanada Sahra Eleys heeskaasi damaashaadka oo arooska loogu talagalay in looguna dabaaldegiyo waa tahay barnaamijka muusigga salaamaha bal markana soo qabto dhanki waraaqaha magacaygu waa Qadar Suugo Salaad ayaa lagu bilaabay oo jooga Balad Xaawo waxaan salaamayaa buu yiri Cabdi Casiis Suugo Salaad Basra Suugo Salaad Falxa Cali Daahiye Xabiiba Salaad Jilcow Cabdisalaan Kajooje Jaamac Maxamuud Xirsi Aadan Faarax Farasle Eleys Sabale Cumar Yuusuf iyo Iraad Aydiin Xasan Maxamuud Muqtaar Geedi Muuse Muumin Ismaaciil Sacdiya Sheekh Yuusuf iyo Kiin Khaliif Cabdi Sareeya Suugo Salaad Falastiin Khaliif Yuusuf Badri Cabdullaahi Ibraahim Shariif Bullo Sacdiyo Sheekh Yuusuf iyo ugu dambeyntii ugiir dadkaas oo dhan waa salaamayaa waa salaanaya ahayd warqadan way ka gadhayaan filayaa barnaamijka muusigga salaamaha laanta afka Soomaaliga BBC dhegeystayaal nagala socotaan markana abwaan ka daada yar ahna fanaanka Cabdi Ciise Cajuun oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena ka wareysanay suugaanta oo curiyo iyo waliba kuwa uu qaado mararka qaarna sida ugu dhibtoodo ayuu nooga waramayaa laxanka oo laxan sameynayo ay laxma hore uga gasho wareysigan ayaan la yeeshay. Waatan waa kanan dhehee Cabdi Cajuun wareysigiisi. Niyo wallahi fanka horta hadaan ka waramo anigu marka hore waan iska jeclaan jiray oo dadkan fanka iska jecel baan ahaa markii dambena hal abuur baan noqday oo dadkan maaragtay wax san sameeyaan kamid noqday waxaan marka hore jeclaayo ribadii ahayd oo markii dambena aan dhex galay ugu noqday markii dambe aan u dhex taagan baan sharkay heesaha kaliya ma qaadid Cajuun laxanka ereyada mararka qaar waad sameysaa sidaad iminkaba ka dhawaajisay oo markii horeba hibadaada ahayd bal maxay ku kala duwan yihiin laxan samaynta iyo heesida walaahi labada waxa fudud ba markay taa noqoto waxa fudud hees samaynta waxaana dhib badan laxan samaynta because laxanku waxa weeyaan waa adigu 500 oo heesood oo soomaali samaysay qaaday oo ka horreysay baa la rabaa inaad heestan luuqdeeda ka dadid marka ereyga kolay waa la iska helaa dadku dhimi ereyga uu samayn karaa laakiin waxa aadka u dhib badan waa laxanka kaana adigu demar yani soomaali waxa jiraa bakhtiyada qalanaysa birihiisa la tuntaa marka maadaama nin wixii ku dhex jira inaad deebartaa qasab bay noqotay mar intaad istiri hees samee oo laxamee deetana makaaga dhexdhacday hees hore u jirtay laxankeed maadaama tiri waa baad qasab ha qasab way dhacaysaa oo intay way kaaga eeganaysaa waadeena adana maashad ka duwaysaa haddana mid kale shurnaysaa malaha haddana heestaas si kula gashay wallahi waa wax aad u dhib badan oo deesaad kolba luuq uga saarayso marka dambe kulay waad iskala keenaysaa inaad laxan cusub samaysid laakiin inta badan way dhacdaa inay hees kaaga eegaato maxaa dhacdooyinkaas nagala wadaayay hees subax sameynaysa laxankeedu ka galay daawin dhigto kala hees aanu nin ugaas kale dhaaw leeyahay oo aniga fanaan dahoon xasan ilaan qaadnay oo yaani jiraahda yalam yalam baa la yiraahdo fuliya heesta ereyga aad u ka sameeyay marka laxankii markaan isku dayay inaan saare ayaa waxay noqonaysaa yaani yaabagyaaba warkaagii yaana wuxuun bay mid ay fuliyin bay guuri heestani waxay ogaatay heestii hadii aan macdaleen qaashidina adaa ugu muda ee baa waa sidee macnuhu sagur waradaba aynu ka duna balwaayee markii damaaniyo maxay xaalad kaal cirro yin kala mursa la yiraahdo isla eeg dan adigu sidii aan rabnay baan dib ku soo ridnay marka waad magaca Cajuun ayaa lagu dhahaa oo aad ku caan baxday micnihiisu muxuu yahay maxaase lagugu bixiyey magacu horta Cajuun muu ahayn magaca waxay bixiyeen in la yiraahdo Macalin Maxamuud Macalin Aadan oo imika nolol aan ku uga isagana aan halkan aad uga salaamayo marka magacu Cajuun buu ahaa Cajuushana waxa la yiraahdaa qaalimada yaryare marka maaragtay dan dadku macnaheeya af soomaali ahaan uu dee nirigna dhaafo awrna aan u gaadhin ayaa Cajuun la yiraahdaa marka magacu Cajuun buu ahaa dan ciyaalkii unbaa waxay Cajuun fikir waa inaan maamad way dhigan jirun bay Cajuun yiraahdeen marka Cajuun gusaas horta ku yimi laakiin magu Cumar kooda Cajuun buu ahaa waa tahay Cabdi Ciise Cajuun marka fanka laga soo tago maxaa kale aad qabataa iyo fanka marka laga yimaado iyo arrangement-yada iyo heesahayga kulli xirfado badan oo leeyahay way jiraan sida caafimaadka oo kale laakiin hadda kuma shaqeeyo hadda waxa kaliya ku kooban ahayn ku dhex jiraa waa shaqada fanka waa tahay waxaan soo qabanayaa heestadii Nimcad Dareen isla qaada hees
heestaasi midheeda waxaan naga baxsheen dhankaas heestaas waxa ay nagaa ugu mudan marley dumar mula kugu daday milgeeya sharaf marnaba xumumeyel lagu maliidu mulaaxiya galol muraata iyadana waxay leedahay masuudayntaan ku milisaay markaan maqtahay ma meergao misanka noloshaan mukeeda taho masuul waanbaad mudan abdi fankaaga si fudud baa loo bartay ama magacaagaba loo bartay iyo fanaanimadaada ilaa heer noocee aad ka tiigsanaysaa horta fankan aad isku bilowdeed malihi oo aad kusii yanihi laakiin waa wax xubigayga aan jeclahay kulley waxaan wuxun baanan isleeyahay waqtiga marka aan isleeyahay maanta halkii loogu talagalay waad ka gaadhay ama intii aad heesi karaysay waad heystay inaan howlahayga kaleyi gooniga aunde ka raacon ku qabsado oo aanan waa tahay gogaalaysiga sidee baad isku tihiin kolleyabuwan baad tahay yani oo naseer miya baan ahaayo gogaalaysiga waxoogaa waan ka aqaanay haddaanan imika iloobin waa tahay maanta waa gogaalaysanaynaa goga egaleen waxaro wada gordan oo god ku jira may ii bedel kulleyo gogolaysigu aad buu fara badan yahay waayo waxaan ku weydiinayaa mar kale goga afar uurweyn afar milyan qaad gaali islaam qaris ka jawaab afar uurweyn afar milyan qaad gaali islaam qaris maxaa looga jeeda weligay maal maqal maxaa looga jeeda maa intaan noolaaba maal maqale faadmaydee kan maa adi gogalaysigii soomaalida waa kitchenka mala faadma maandee aan waa tahay wuxuu yihi waa kitchenka waxaan leeyahay cabdi oo kitchenka maahe isku socodkee waa tahay barnaamijka muusigiyo salaamahay weeyaan dhegeystayaal cabdi ciise cajuun abwankasaya maanta barnaamijka marti noogu ahaa heeso kale isagu hal abuuraya barnaamijka qeyb ka ah oo noo soo socda balse markan asalaamu calaykum gaar ahaan daadiyaha barnaamijka tahniyad dalasho wacan waxaa diraya bale injineer barrow oo jooga dhadhaab dhagaxle iyo waalayiri kamas faarax barre aniiso ibraahim farduuso ibraahim faatima ibraahim nadiifa ibraahim yaasiin ibraahim maxamed ibraahim cabdiqadir ibraahim ibraahim liban hindiyo baa layiri dhaqane hooyo khadiijo xasan dhammaan asxaabtaasi waxay tahniyad dalasho oo waxaan u dirayaan boqorka iyoba yiraahdeen boqorada waa farta iyo farantiga fartuun ibraahim iyo sigeeda mukhtaar maxamed oo wiil ugu dhashay magaalada muqdisho wiilkaasina waxaa loo bixiyey cabdiqaadir mukhtaar maxamed ducadu waa xaggiinaba yiraahdeen waxaan leeyahay soo gurbaar oo noqo midkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca waa tahay barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaan dhegeystayaal ku guda jirnaa bal markana aan soo qabto mid ka mida heesaha uu hal abuuray abwaan cabdi ciise cajuun waa fanaanka maanta barnaamijka martida noogu ah isaga qudhiisa ayaa qaadaya iyo sidoo kale gabal la dhaho oo fanaanada yar deeqsa
qaanid qoraalku halka uu qabanayo qabka maal qabka maal qabka qabka maal iska saati wixii uu haya qaybku ee noloshayda quseeya qofna ima su'aale وحبقيل حسميسن وسواد كترتاي متقان الخور القو هلك وقبايه طب كمال اسك ساعتي وحي او هيا قيبكو اي نول شايدة قصية قطنا اي مسؤالي وحباقيل حسميسن قالت بان كتشي رايو خوف يربات هاي ديخسن قالت بان كتشي رايو خوف يربات هاي ديخسن قيمة هربو تشوغ ايو قايا هقور كو سمييو كرانين قور حوضي قادة لايدة كداي كرانين قور حوضي قادة لايدة كداي على سوي يخوديدو إن تجيب قد حاني عبيقا قد غرايو لقصبا يا عجوني والقلونا بذيجا قالت بان كتشي رايو قف يربات هاي ديخسن قالت بان كتشي رايو وتهي أنك صور نقول عتكاسي فنانة ديقسن إيه ولي بفنان كا إيه عبد عجون ومرتدى برامج كنوعه ديجستيال برامج كموسيقي سلام أهلا أنت فقسم على بي بي سي أيضا ديجستيال إنسان مركنا ورقطة يا جعمت هذا كصور دعوة وهم بلير دلشو السلام عليكم بلير بهذا بي بي سي قارا حان دادية شبرامج دادية برامج كبير عليه فاد متحدر وكا قادم مقع حيقو ويري وعلي حسين صلاة أوتشو وصود أفريكا وحيري وحن كلو هم بليو إلى دريب ويدوتك كلا إسماعيل حسين محمود حسين يحيى حسين فرطون حسين إقرا حسين آذن عبد القادر فارح عبد القني محمد أحمد غير حسن معلن إبراهيم موسى سعيد أبواح عيسى عبدي الصلاة إن بلاد بويري معلم برق عبد السلام سعيد أبواح داود عبد الله دوح وحا ويري همبليضة دلشوتريا فارح حسين حاجي يوم رودي ساسوليقي إبراهيم معلم وويلو قد الشي مغانا دا كسما يتارخ مركي حيد وبشان هدان كسو قدفني أفرلواتكي نوفمبا دعادو حقينا ويلخيرو حلاي حيسو فربار نقوم تكدل كيسي تدكيسة أنفع ديجيستيال برامشكا أيا ديجيسان إسان موسيقي سلامها إلان تافك الصوماليا وطاي مركنا بالآن أقدبنا وماديسكا حدا يلسان كوحدا بي بي سي ميديا أكشن وبرامش عن هذا هي وكالي كسو قادنا برامش كان لحديسة مليون اي قفر صوق الهواء سي حلو سي بحي وهلكي تقيسا اسلان هاتا متقين مال اسلان هلكي انا بلاي سعوم حد لور ديسا هلكا نصو سعوم مليون اي قول كنام كتير اي محالا شاقه هو اي اي واحان لقو واريني سليتي هنبنكو نمعر ربيبا لقو كتير اي
halkeebay tegaysay ugbaad oo islaanta aad u dirtay waayo waa gabadhii xaawo ahayd oo lacagtaag beddel laga soo saari kari waaye waa markii imisaadan inantaa in ku celiyo taleefonkiina way xiratay bal ka sheekay adigu adigaa waxaasoo dhan ugu wacan oo naagta si jilicsan baad ula hadashaay ku qayli naagta oo waxaan ku yidhi si adag ula hadal oo walaal waa qof weyne ma qof weyn baan canaanan karaa wallee doorkan kadib baan loo noqon karaa alxamdulilah yaraxmakallah samboor xun baa maalmahay hayo walaalo waxaan ku yidhi hagbaddu haynoo dambaysee inaan ka mustafaarta maynan baa u doonno maya inaan maxaya oo haddaa maxay ahayd had iyo jeer tan meheradda dhex taagay ee aad mooddo inay ka dhex baxday adaaba war hayeetee waa tusideeya naa siday tahay garan maaye waa had iyo jeer watiyo meesha saa u dhex taagan oo inankii yaraana la gaagaabsanaysa oo waxaan ku weydiiyey miyay ka shaqaysaa meesha iyadu waxay qabata garan maaye waan arkaa un gabadhaa wadeer adaaba war haye iiwad nabal iiwad sheekada ruux war hayaba maaniga ah waase mahad rabi anaa kuu noolo wallee intaan kuu joogo warbaan ku seegin horta alxamdulilah hadduuba mustafa haastaa waye maxaa tidhi nabal ii warra sawtan islahaa inanku buushadigan uunbuu ku mashquulsanya waqtigiisa ku qaataa waxaan ku yidhi kolle inankii mustafe waa maqano jooga haddaad caawa iyo maanta la hadlayso inantaasi ag taagan tahay eedhe kuma oga kumana arkaayo oo maxaad mar hore iigu sheeg weyday milyuuney inanka waaban u dhisi lahaaye intaaba wuu xubin uun baan ku jiray waxaan islahaa waa la rubta la shirta laakiinse imika waan soo hubiyay waa runtaayo waxaa la yidhi hubsiina hal baa la siistaaye talawaayo gabadhu majaarkeennana inaanay inaga dheerayn baan u malay inay meelahan agteenna gasho haye war baaba kugu dhane waxaan kuhi wuxuu ku guursadaba inankaasi waa diyaare sii diyaar garow oo haba guursadee ina wanaagsan oo degan ma tahay talow waxaan ku dhaa weeye isabanka xaggad ku aragtay wax degan naa gabadhana waa gabadh saa usoo indhacad oo weliba hadal badan khayr bay noqon insha allaahe balaas taashaa ka soo shuba milyuuney maantaad ugu war wanaagsan tahay waayadanba maa waxaan kuhi miyaadan war ka haynin inanka adigu war sidaa usii suganna ma haye haduu maqan baa tahay adiyo warkama haysidi nabal albaabkaa lasoo garaacayaaye ka fo malaha waa ugbaad waxba kama siday islaantii nabal sugsug habar yar maxaa ku helay sidaa ugu garaacaysaa islaanta yar bal maalintan baan lacag ka doontay hee maxaa dhacay hooyo albaabka baa lagaa furi waayey hooyo in badan baan ku qaraacayo inta iga furi waayeen ayay markii dambena daaqadda igala soo hadleen ka war oo maxaa ku helay saa kaaga soo xanaajiyay miyaana joogin xaawey hawo ma joogtaba igu yidhaahdeenoo laakiin codkeeda caadi baan u maqlayano way ugu talagashay milyuuney inaanay lacagtaa bixin gabadhaas waa hagaag dhe waa waxaad ka hesho mar dambe hooyo islaanta ha ii dirin walaa lacag baanan ka doonayn walaa lacag baanan u qaadeen reer hayagsanba maaha reerku qof dhan oo lagu ciyaaray waa maxay talo iska fadhiiso hooyo waxnaha ka doonin mar dambe alaandhisadina way ugu noqotay habar yar maxay kugu soo sameeyeen adiga sanoo dhan kaaga xanaajinaya hawa in laygu qosqoslo albaabkan laygu dhegaysto ma wax yarbaa allaabir maanta sanboor baygu kacsanoo kaasay kadeeday maantoon aad baan isku haynaa maanta magaaladaba hargab iyo xumo daran baa ku jirta baryahan milyuuney hawa inaad softa ama mara nadiifa haysatid waa muhiim naadde aniga sanboor bay hayaa waxay tan yara wax kalun bay sheegtaa horte hawa waxa weeyaan inaad tilmaamaha caafimaadka si fiican aad u qaadatid adna waa kuu badbaado dadka kuu xeeranna waa u badbaado ayaa maalin walba ma tilmaamahaasaad dhegaysataan idinka laftiina howl idinku xeeran tahay maya hooyo ugbaade way sabuursan tahay uun habaditaa milyuuney maxaad la qaylinaysaa waxbana kala qaadi mayne ma annagu ilaa berigaanu yaray ilkahaanu saa wuxuu ku kala goosanayni karoonihii balaayi toonanama kala kaxaynaysee softiganad haysay yudhiib aan kabaha kuma saxday wallee milyuun baanad qubad ula iman ugbaade habada safta inaad kaba ku masaxid kuugu dhiibi maayate haye habar yar haye milyuuney meeshay qabsato waa loo jaraa waa sidaa uun maalin iyo habeenba wacyigelintaasaana haysata taana waan ka maqlaa taana waan ka sii deynaa maheedha iyada iska xiiqiye goor maad wareejinaysaa lacagta agbada doorkani maxaan wareejinba horta taadii keen maxaan ku helay adigana waaban yaabay doorkani waan soo dirayaa ilaa laba cishayso ilaa lacag baan ahay waxaan ku weydiiyey habar yar gabadhan dukaanka had iyo jeer dhex taagan waayo haa hawa ma ubax inanta cadee xoogga leh ma waxaan u malaynayaa inaanay waxna caddaynay gabadhaasi cas caddaysaye oo adna waabad garanaysaa nabal warka keen ma inankiinaa la sheekaysta gabadha wax ka dhexeeya ma ogiye waan arkaa un inay mar kasta dhex taaganta dukaanka sidii tiir meesha ka baxay isna uu ku indhala'a yahay un hooyo maxaad u weydiin weyday walaalkaa waxa jira maxaa taa laga weydiin way iska caddahaye samboor goabay haye waan sii baxayaa ma fadhihi kara maanta salaamadda nabadgelyo hooyo isaga weydii anigu maxaa igeliyey baddaa hawo milyuuney talaalkii koronaha wuu yaalaa dhakhtarka weyne soo qaado waa adigan hargabsane waa intaasuu fayraska kuu dhuuntee oo muxuu tarayaa talaalku weligiiba
هرقب كتوني يري حبسوك بانو عمي ترين ما وحانو عرقني هرقب هلا علي يربض لوقاته أنا قتل واي ما سيهين جلي ياشا ماريس كهدا يلسن ماريس كان وحايدين سيو دياريي بي بي سي ميدي أكشن إيو دو قيبكا مشروع عايس بهيسيك النظافة دي يبدل كدب عدا واي تاقيريان حفيز كدولة دي إنجريس كأوقا بلسن أرمها دي بده برواق صورا كي يهرمرينتا إيو يون الليفا kooxdi maadeeska xadhayal sanita sanay ku soo gudubna dhageystayaal gabagabadii barnaamijka muusiga salaam hayaan taaganahay bal markana een hambalyo meher waxan ayaa waxa diraya dadka kala abaal yiri xasan maxamed abdullahi nimcaan jaamac maxamed sabad yusuf abdullahi deeq maxamed abdullahi ibraahim ciise maxamed maxamed cali caalin abdiraxmaan ashiina baliri dhamaan dadkaasi oo kala jooga baliri buuxo hargeysa iyo meelo kala duwan waxaan waxay hambalyo meher awood umarinayaan dalay awood umarinayaan ya lamaanaha qarniga waa Sihan Daawud iyo Ibraahim Maxamed oo xafladooda meherku ka dhacday magaalada Burco gaar ahaan deegaan hoteelka Isha Burco ee 30kii bishaan soo dhaafnay weeye November ama bisha 10aad ducada iyo heeskuna waa xil dhankii nabi raahdeen waa tahay barnaamijka gabagaba ee nasiibkeeda warqadan ku soo beegay hadii heeskaasi hees arooska u qalmaanay noqon waa naga raali ahaanaysaan intaas ayaan dhageystayaal bal aan uga gudubno markana aan soo qabto kaalintan maanso waa Cabdi Ciise Cajuun iyo waliba hees uu ku luuqeynayo iyo sidoo kale waxa heesta oo heestu waa Talantaali Khadra Saliima ayaa iyaduna ku luuqeynaysa waxa la leeyahay jacaylka faraha ka qaad laakiin warqadaas ugu dambeysay kama qusayse barnaamijka nasiibka ayaa isku soo beegay. waa tahay Cabdi Ciise Cajuun iyo waliba Khadra Saliima jacaylka faraha ka qaad heeskaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka muusiga salaamaha anigoo ka dhintay xadir Yusuf ayaa barnaamijka idin soo saaray idin la socodsiinayay tani barnaamijka inta ku kulmi doono waxaan idin leeyahay bal codkaasi nala sii dhageysta.
feenaha ay jabin dambay tiri dambay tiri dambay tiri faraqaha.